waa la cadaan cosmetics hoyga kareemada dabiiciga ah aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha caalamka si aad ugu xidhan tihiin cadaan cosmeticsna waad ku mahadsantihiin waxaan idin leenahay follow iyo weliba subscribe noo saara bajka iyo youtube-ka cadaan cosmeticis waad mahadsantihiin macmil soo dhowow ku soo dhawaada cadaan cosmeticis meel kasta aad adduunyada ka joogtaan waa ku faraxsanahay sida fiican aad naogu xidhan tihiin maanta waxaan idiin haynaa saliidihii oo saafi iyo isku jirba ah markaan isku jir leeyahay tusaale ahaan waa saliidahan ilaa 4 saliidood bay ka kooban yihiin oo isku jira markaan saafi leeyahayna waa castor oilkii oo saafiya binatkii ama lowskii oo saafiya iyo coconutkii ama qumbaha sayn u naqaanay oo saafiya dhammaantood way yaalaan dukaanka waa ku diyaar laakiin waxay isweydiin le maxay qabanayaan saliidahan saafiga iyo isku jirkuba waxay qabanayaan ama ay ka qayb qaadanayaan dhumucdii timaha inay noqdaan timahaaga timo dhumuc leh hadday ahaayeen timo khafiifa hadday markii hore ahaayeen timo dhumuc lena dhumucdiin bay kusii xoojinayaan sidoo kale dhararkii timaha ayay ka qayb qaadanayaan chachob iyo wixii sisiibka loodhan jiray timuhu gunta kusoo goyi jirana waad sidaynaysaan diyaar bay noo yihiin oo way noo yaalaan cadaan cosmeticis soo gaadha wixii faahfaahinay intaasi dheerna waxaad iman kartaa inaad soo booqan kartaa cadaan cosmeticis adigoo qaab online iyo qaab offline-na waad ku iibsan kartaa ama waxaad soo qaraaci kartaa lambarka gaaban ee shaashadda kaaga muuqda waad mahadsantahay macmiil.